بدنا او مامل جولادا لو ما هو جولاد ما انا بدا اوليدو كشوان وعا اركيتا دد والا اولي مدو غوريس بدا ددك ددك دوالن لا مريح كو سدينيسو او دار افك اسك كغليسو بدنا او مامل جولادا حتى لو ما اوغل ان اوليدو بدا لو شو ان سغاناي اسكاشو ما ود الشقيو لهون مرنيو وشديري وولاي ود كل هاجل مراكبتي لو تلا غلاي امك كرونك قادي تشري دبدها كيتشري marka shaab ahaan waxa weeye aad iyo aad baan u taageeraynaa wasaaradda kalluumeysiga mid kasta oo ka qayb qaadan si faa'iidada waxa kala jira in xeebta Soomaaliya oo kale ama xeebta hadda joogno ee Liido ee mararka qaar oo qashin iyo waxyaabo badan aan u shuba taas oo kale waxa fiican in loogu digo waxay kiilina la sameeyo bulshada gobolka Banaadir ee gudaha Soomaaliya waa sidee iyada oo lagu guda jiro todobaadka qaran ee kalluumeysiga Soomaaliya oo ah program ay soo shay isla markaana ay soo dhistay wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya ayaa telefishinka SMS oo ah telefishinka tabin ay barnaamijkan waxa maanta u suura gashay inuu yimaado xeebta Liido oo ka mid ah meelaha isha ama indhaha u ah ilaha dhaqaale ee kalluumeysiga Soomaaliya waxa noo suura gashay isla markaana halkan galabta buluugulanay qaar ka mid ah kalluumeysatada iyagu halkan ka xamaasha sidoo kale waxaan la kulanay dadka qowrada ah ee arrimaha kalluumeysiga iyo ku xeeldheer dhinaca kalena sidoo kale waxaan aragnay isla markaana aan fudud ka qabanay dadka shacabka ee halkan jooga dhammaantoodna waxaan ka wareysanay caqabadaha faa'iidooyinka iyo sidoo kale qaabka looga faa'iideysan karo kheyraadka dabiiciga ah ee kalluumeysiga dhammaantood dadkan waxay noo sheegeen in muhiim ay u tahay Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan kalluumeysiga Soomaaliya maadaama dalkeennu uu ka mid yahay wadamada ugu kheyraadka badan dhanka kalluunka marka laga sheego guud ahaan wadamada dunida dhinaca kale kalluumeysatada doonleyda ah waxay soo bandhigeen caqabado waaweyn oo ku horgudboon waxaana ka mid ah nadaafad darrada oo kale iyaga oo sheegay in qashinka magaalada laga keeno lagu soo daadiyo xeebaha arrintaasna ay tahay caqabad kale oo weyn runtii waxaan ka mid ahay wiilasha kabtanada ah oo ku shaqeysa gudoomada ciiskan gaar ahaan inkastoo aan kasoo shaqeeyay doonyaha kalluumeysiga muddo 17 sano ah waa hore ugu soo shaqeeyay runtii waxaan hor taagan caqabadaha ka mid ah gaar ahaan caasimada Muqdisho waxaan hor taagan tacadir la'aan annagoo mararka qaar xataa waa dareemi kartaan oo badu waxay kacdaa bishii shanaad ilaa bishii lixaad toddobaad sideedaad sagaalaad afartaas bilood badu waa bil bishii kasii daran bay noqonaysaa oo kacdoonkaasi inuu sii siyaada maahane naaqus ma lahan bishii sagaalaad markii la dhaafo ee naaqus keenaysaa ilaa iyo koobii toddobaad kabacdi bay caadi noqonaysaa badu si la wada yaqaano dadka bulshooyinka Soomaaliyeed inta taqaano iyo kuwa caalamka waa fahmi karaan runtii gaar ahaan caqabada Liido nagu haysta ayaa waxay ka mid tahay runtii iskaashitada dan guud kalluunka oo kalluunka oo runtii markay meesha ku qalaan madaxa badu isaga soo shubaayaan dadka ku dalciisaya oo kale iyo dadka qurunka iyo waxaas ay ku dalciisayaan oo madax malaay meel yaala iska arkaysaa hadda kaasa kale oo jeeda madax malaay waa dafiri madaxaas kale meesha soo dhacay oo kale kaban ku soo baxay runtii annagu waxaan ka midnahay wiilasha had iyo jeer ka shaqeeya dalciiska runtii muddooyinka ee badu kacsanta dalciis baan ka shaqeysanaa marka badu degantahay sida caadiga ah oo kalluumeysiga la aadi karana waxaan aadnaa kalluumeysiga sida saxda ah oo aan inta badan aan ku shaqeysano caqabada kale jirta waxay tahay bidlan oo maamul goboleed ah looma ogola doomaha inay badda oolida ku shubaan waxaa arkaysa dad dabaalan laha oolid madow guureysa badda dadka dadkii dabaalan lahaya mareyxa ka wasaqeynayso oo qaar afrika isaga ka galayso bidlan oo maamul goboleed ah xitaa looma ogola in oolida badda lagu shubo caasimada annagoo joogno oo dalkii hooyo aan joogno oo runtii aan dowladda federaalka dhexda aan joogno haddana in maarta wax laga qaban waayo doomaha intay oolida iska bedelaan badda isaga soo daadinayaan taasi waa caqabadahana haystay ka mid tahay kalluunka oo badda lagu soo tuurayo oo aan runtii aan la fogeynin meel fogfog aan lagu soo daadinaynin caqabadahana haystay ka mid tahay waxyaabaha kale nagu soo siyaada gaar ahaan annaga dalciis la'aan waxaana haysata kuraasadan xeebta la soo dhigayo runtii badda markay soo kacdoonto kale kuraasada biyaha soo gaara dad oo aan waxba garanayn baa iska soo fariisanayo oo doomihii doon haadeyso oo hiri soo tuuraya ayaa ku imaanaya dadkii ma fahansana sidaas daraaddeed in marta ay ka weecdaan abrihi markaa tiraado kursigan meesha ka leexi ama dadkan meesha ku dayacan doon ordaysa meesha imaan karto inkasta oo doonyihii ay kala taxadidneen oo ragga meel ay ku dabaashan ay laheen dumarka meel ay ku dabaashan ay laheen oo doonyaha meel ay soo galaan oo dadka dalciisayaasha ay ka qaadan aysan laheen caqabadahana haysta ka mid tahay waa midda ugu weyn oo hadda xeebtan taallo
مالن كستا وحان كحلنا عبرا يو ويلشا دوليدا دليرادا او دلعيسكا كشاقايستا ايا حالكودي قلنا رنتي SMS او اذا عاد تلفشن كتارنك او مانتا ماشن اوكسو بوقتر ادو ما سنتاي سعفينتا يا مملكة يا دولتا ادو ما تعلنا سودا بادا اريو ريكو ديبنا يا متقانا بنامشي كالوويسكا يا سودا متقانا وفاي سريو دبعن وحانو قبنا ونوانا هاي حابها دينكو وين بكاملا ما حابها وين من جيسك افريكا وحوين كفايدتك خيرات كخطا وامريك كلمي دا وحيالها مع فمات كيف فوق طابعيا مركا واحد باهن ما هاي as a government as a شعب ان مستقانا يسكاشبو موضة الشقيه لهون مريو وشديري وولاية وضع كل هاجر مراكبتي لو تلقلي امريكا كرون كبالي تريد هيدي بداها كيتشري مركا شعبهان وحوي هذه أدبنا تاجرنا مساعدة كلوميسيا وتكسو كذا قاعد يصير فعلا عيلنا يصير في الشعب كله يدك ما هو بعيد سيب ميمد إن ده كنا خيران تسوق على وده كله نور دوفينه يكفي عنا السوق له ومدين لبرون فعلا ويعيد خيرات ونتقارنوا كيبدوا وحويا أصعب من هند عوي يصير وعد ميميا سيب كم كلونك وحلمين ويهاي أما كان عيد تشيلوا factors nasta ka soo qaadnaa waxa ku jira kabalka elements ka loo yaqaan iron marka la yiraahdo iron fission baan dhaca minus dadku ama shacabku ma isticmaalaan seafood ama kabalka badda aanu ka hewo inkastoo ka badeena aad qaliin tahay aad ugu buuxo laakiin nasta daro minus isticmaalo because of factor badan oo geed marka waxaan jecelnahay aadni aadna u soo dhaweynaa wasaaradda kabalka iyo dowladda federaalka in la diiri geliyo budget iyo investment lagu bixiyo dad kale lagu tirin gareey wana baro in khayraadka dalka la soo saaro mana isticmaalo saasayna mataanaay ugu faa'iideysan karnaa in aqoonyahanada Soomaaliyeed markaa joogaana ay mataanaay dalka ay u faa'iideeyaan bootooda wasaaradaha la shaqeeyaan saasana anigu arkay haatay daw aan daba ka insha Allah taala waxaan ku faa'iideysanaa inni leke waxa kamid ahay dhalinyarada wax ku bartay dalka Soomaaliya hadiyan fikirkay kan iyo barnaamijka kalmeysiga qaraadka badda waxaan u soo nahay in Soomaaliya ay leedahay badda ugu dheer Soomaaliya ugu dheer Afrika saasay tahay in kan faa'iideysan qaraadka badda waxa loo baahan yahay in bulshada iyo dawladda Soomaaliya ay xoog saaraan in bulshada lagu wacyigeliyo si ay ugu faa'iideysan lahayn qaraadka badda waxaan maqlay dawladda dhexe ee Soomaaliya maxamed Shaad Barre wuxuu sameeyay jiray isbuucii laba maalin خليب كلامك بس فضيل موبيجين تاس وحي كرو قاضي سا إن كر إن جناستري يعرف كلامس كلامس تلا إن لطدي رجلين أقول أقول غلط وحصل جد له هاي إنه دولة في دراك سوماليا إن أبو أولان برامشوب بيدور تاسو لودي رجلنا جناستري يعرف كلامس كلامس تلا سوماليا وحكي له إن حب سوماليا وكذا amma waxaan taahday joogno leedo ee mararka qaar oo qashin iyo waxyaabo badan aroo shuba taasoo kale waxa fiican in loogu digo waxay kiliin la sameeyo bulshada gobolka Banaadir ee gudaha Soomaaliya waa sidii runtii maanta qamisa hore dadku bulshada aad u badnaayeen qamista runtii maadaama ay badani kaasan tahay ay marxaladda badda ay adag tahay bulshada badan ama ay soo bixin runtii waxa farxad leh inaan joogo ee tan xeebta leedo halkaan waxaan maada qamisa laba ilaa jumcada ay joogaa waqtiga shaqada aan fasaxa ka waqtiga ugu qaata runtii waxaan rabaa halkaan ma taqaano waxyaabaha aan ku aragno dhibaatooyinka haysto dadka wasaakiinta ah kaga ma taqaano xeebaha Soomaaliya ma taqaano Soomaalida ah ee kaluunka iyo ma taqaano badda ka shaqeeya dhibaatooyinka haysta kamid ah marba bay noo sheegaan in caqabado ay haystaan dawladda tan Soomaaliya waxa ka asalaa gaar ahaan wasaaradda ma taqaano ay kaga shaqeeyaan badda in dalinta ma taqaano ay ka caawiyaan warshad kaluumeysi si ay kaluunka ugu taqaana u warshadeeyaan dalalka dibadiisa u geeyaan ay u horumariyaan runtii waxaan soo marnay xilliyo adag oo dalka ma taqaan la isku dowlad ka jirin haddana waxa kale dadka ma taqaana bigbirka ku soo koray wax ku bartay ilaa maanta dalka joogaan meel ugu dhaqaaqin runtii caqabado hadda badan oo laga bogsadaan way jiraan kuwa loo baahan ilaa xalina way jiraan runtii waxaan ka codsanayaa in lamleyrta ma taqaana shaqo abuurka halkan joogo shaqo loo abuuro loo sameeyo qaybo gaar ah ee mudqana awlooda kubitaan shaqooyinkeedu qabsadaan hadda waxaan leenahay saddex boor saddex kilometar oo waaxad Afrika ugu dheer haddana sidana laguma faa'iideysan waxaan ka codsanahay in mudqana ay ritaan shaqaysanaysa in dawladda Soomaaliya ay xoog saarto
ee waxyaabaha u baahan yahay ka caawiso hormariso u sameeyso madxana warshada gaar ah laga caawiyo hadda yarkii hadda iga horeeyay hadlay wuxuu ka caawinayay in madxana dhibaatooyin ee badda ay ku haystaan ay ka mid tahay in lagu soo tuuro waxyaabaha madxana kaluunkii madxana oo dadka ay ka caawinayaan in dalxiiska iyo dadkii madxana ganacsanayay kaluunkii la kala saaro hawlada loo kala xadido si kastaba toddobaadka qaran ee kalluumaysiga soomaaliya ayaa saddexdii bishan laga daahfuray magaalada muqdisho waana barnaamij ay soo dhistay wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee soomaaliya waxaana looga gol leeyahay in lagu soo bandhigo caqabadaha ku horgudbo kalluumaysiga iyo sidoo kale in la soo bandhigo ama bulshada lagu baraarujiyo sida ay kaga faa'iidaysan karaan kalluumaysiga dalka shir cali shira sm somali tv internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet feber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.